aqaltiir la'aantii keligii ma taagni haddaynaan istaakulin tabaryeelan mayne aqaltiir la'aantii keligii ma taagni haddaynaan istaakulin tabaryeelan mayne ka tashada cadaawo isku tiirsanaada ka tashada cadaawo isku tiirsanaada tabalada dunyada kolba meel ku taagan tallahan ku dhaartay hurdaan looma istaagin tabalada dunyada kolba meel ku taagan tallahan ku dhaartay hurdaan looma toosne ka tashada cadaawo isku tiirsanaada ka tashada cadaawo isku tiirsanaada ka tashada cadaawo isku tiirsanaantii keligii haddaynaan istaakulin tabaryeelan mayne aqaltiir la'aantii keligii ma taagni haddaynaan istaakulin inaan ka qayb galno waana dhiirigelinayaa waxaan ilaahay ugu rajaynayaa mustaqbalka madaxdaas la doortay in dalkooda iyo dadkooda ee deegaankaas jooga inay u shaqeeyaan waa deegaan in badan ka garanayo anigu lafteeda kama dheeri waa la socotaan in maarta maasha Allah dadka Soomaalidu waa dad aad u fiican mar walba ereygaas waan ku celcelinayaa khaladaadku dhaca laakiin quality caaw dadka halkan fadhiya iyo inta shaashada iga daawanaysa Soomaali waa dad aad u fiican khalas u dhici kara bashar baan nahnay laakiin waa saxina insha Allah taala dad badan oo saaxiibadaya baa magaaladan degan oo aad aan u jeclahay waxaan u soo hormaray waa xushmada aan u qabo iyo wanaag aan qabo meeshii gadaal aan ka imaan lahaa hadii maxaa la filayaa ragii dhalinyarada marka gadaal beegas jeer marka anagu odayaashii baan marka waxa la rabaa inaan foreign build fiican iyo waji fiican nalaga fahmo run ahaantiina dadka community-gan magaaladan degan Soomaalida waa dad aad isku xir intii muddo ah oo wanaaga Soomaalinimada ka shaqeynay khaasatan degmada gobolkeena Yatabori baan ka warqaba community-ga Soomaalida yani si kastaba ha u kala duwanaadaan laakiin mid qoran baan nahay waxaan halkan kaga faa'iideysanayaa fursadan walaalihii siiyeen in maamul kasta ee Soomaaliya ee la dhiso aan soo dhaweyno oo aan garab siino example kaba soo qaad hadda maamulkan hadda cusub yimid yani wanaagiisa in aan sugno bal aan laga hor imaanin Soomaalidu durbaba waxaan sameeynaa mucaarad waxba u jijibiya laakiin mucaarad wax dhisa inaan noqono ayaan jecelnahay runtii hadalka inaan badiyo ma jecli dad badan oo odayaala baa fadhiya ragga halkan sempre nagu soo dhaweeya waan imaada waan ku faraxsanahay
ururadan iyo community-gan halkan ka jira sidaan ka garanayo Marti Yunus iyo Banabusa iyo wixii la mid ah waan soo dhaweynayaa waa dad aniga lafteeda for building ah oo aan jecelahay anoo guriga joogo ragii soo wacay Reer Cusmaano Soomaali meel walba habeen bar hadii la soo waco meel Soomaali ku shiray waan imaanaya waajib ay ku tahay inaan kaga gambanaya ma lahayn codkayga maarta inaan sida sax u yahay aan u dhiibto idinkuna aanu gaarsiino dadka Soomaalinimada gabdhaha iyaga oolaadiyada caruurtayada tutti inaanu soo dhaweyno wax laga maarmaana Soomaali maanta way kala daadsan tahay wuxuu baantaa nin dulqaad badan oo isku soo dhaweeyay ninkaas u baantay waxay la mid tahay ninka Soomaaliya ra'iis ka noqon ama gobol maamul madaxweyne ka noqonay aabe guriga jooga iyo hooyada maxay caruurtu ku sameeyaan inay caruurtu isku celceliyaan wariyaa dhaaf walaalka ka weyn wariyaa joog walaalka ka yar saasaa lagu soo koray aabayaal fiican iyo hooyooyin fiican baan soo barbaariyay dhinteen annagiiba hadda soo harnay generation waxaa loo baahanyaa ee Soomaali maqlis maanta shaashada aniga maqlis meel kasta joogta aanu dalkeena u kacan madaxtinimo iska daayay ninka Ilaahay u qoro baahilay waxa madaxtinimada ka muhiimsan aniga aragtideeda dadka xiriir kala leh qofka xiriir marka la leedahay waxa uu sheegay maanta caawad halkan fadhiyo dhan waa hor fadhiisan kara laakiin ka war markaan raggan halkan fadhiyo bal iska daa Soomaali aan loo gaarin inaan hor fadhiisan karo waa dhibaato adan hor marka arko waxay aaw Ibrahim jooyo waa muhiim waan jeclaa waa يعني يونس يا رجعني سوى عي مركان شيء رجعنا نقول ما سكودا مننا يعني ما كفر حياة والشرف له شرفي فير منا مد أده رادينية منه مد لو جلسوا راد السنة ما يكون عادي رجعني ما يعقل بدنا رجع دير ما هنا وقلبي في عادتك تسيس وإنه جوسه هرتا قف كستو صوماليا وإنه جوسه هرتا الجوسه عرّا سيدا مركب كده كده وحرني لكن هذه لقى عرّا كور adduunna ma fiicna aakhirana ma fiicna marka waxaan hadalkay ku soo gabagabeynaya waan bogaadinaya madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa I think waxaan maleynayaa barnaamijkiina waa la doortamay gudoomiye barnaamijka okay asna waan bogaadinaya waa exclusive-kii maartay marka runtii waa wax weyn horumar ay gaartay Soomaalida runtii waxaan ku soo celinayaa Soomaalida dib ha ku dhaco laakiin waa dad aqligooda ka shaqeeya dhaqaale horumar fiican baan ka gaarnay aqoontana horumar fiican baan ka gaarnay sababtu maxay tahay waxaan qiyaasaa yetebori baan ka soo qaadanaya example inta yetebor Soomaali ku nool 50% kaba soo qaad inay loser noqdaan 50% hadana waa tiro aad u badan wax noo bartaan administration dhaqaatiir bartaanin Soomaalidu maarta waa very hygienic because waxaan aad u xiriir North America Canada Mareykanka subhanallah ma sha Allah waa dad yani meelaha higsanayaan aad maleekirin bal congress ka war wasiiro America iyo Canada iyo Amazon ninka ugu taajirsan maanta waxaan maqliyay arrin aad iga yaabisay dad aqrabaan aan la xiriirinay Amazon waa ninka ugu taajirsan maanta shirkadda adduunka ugu taajirsan Soomaaliya ka shaqeysa Minnesota waxa loo keenay oo looga furay Bugurin of Somali active nimadooda la arkay company California jiray xagee la keenay Minnesota Bugurin of Somali active nimada tasaale Soomaalidu ma haddii alle iska daayo noo waafajiyay dalkeena naga badan walaalayaal from Kismaayo to Sayla balbadan 3300 أنا كل بشخص بعنا هاي أتبان لسنة واحد لسه دلدلني رجعنا دي دلدلهم حاجة من عليه وحل يجي رجعنا كآخرني اقتصادي آخرية أفر بقول إيو كم مليون أو يورو بيورو كقعدتها بطلع لنا كيربا لنا 450 مليون يورو و 450 مليون يورو سومالي يودم بديسي كرتا مامولكا هيرشبelle ديسلا جوهر يا كفي عن قنبه كري جوهر كفي عن ماليزيا جي كرت حتى جورنال waxaan ka akhriyay shirkad Malaysiana baa waxay tir jawhar dhahan la siiyay maxay ku beerayaan qumbay ku beereen waa balma ahla akhri markii balmaas la beeray jawhar lagu beero maamulka caawi lagu sharfayo export dhan waxay ugu sameey karaa ilaa iyo Asia oo dhan anana waxaan leenahay yaa ku soo baxay madaxweyne anana waxaan ku soo baxay hoosa walaalka warinka raqab iska daa walaalka khali yaciishan walaad bal isna biyaas arag warshadi ku taale إلا إست أفريقيا ودن بهيستي بالبلعة أرك صوفكي أرك يا حاجة سعتها أو حمر اللي سقيمت ورا بلعة دي بحوج جرتها 30 كيلومتر وجرتها أفقي حمر بحوج جرتها نجيه بلعة دي جوهري عند السنة بريز كسو صار هدايته وحنا شيء ماشى في إن مقابل مشروع بريز كاي سمال وقني بتجمع بدن كور فانو الكور
subxaan allah ka waran baar dheer tubaakadii basasha ka baxdo dhan Soomaaliya balan u noqon kartaa marka anu waxaan soo dhaweynayaa nin kastoo Soomaali fikirkiisa qofku in bisarax u hadlaa fiican Soomaali waa dad fiican eegi mayo dadkan xaganaya marka waxaan rajeynayaa ilaahay nagu simo dalkeenu nabada xamar iyo wax lamida waa hooyee xamar nabad baad nabadda la soo celiyo Soomaalida dadku waa isku mid hasiin gobol xagee haysataa war ilaa Indian Ocean bari ku yaal haysataa aan la deganeen dhulaan la Soomaali baa leedahay bad cas iyo bad madow labada baa leedahay yaa ku xiri yaa yoona soo diidi karo inuu caluula dego ninku diidi karo sheeg you know why ana ceelbuur ku dhashay ka soo jeeda ceelbuur oo magaalada I am proud every time hooyadii ku dhalatay iyo waalidkii dhan baa ku dhashay bal fiiri I am proud waxaan ku bartay xuduran ka imid ma barkin ba waa inaan noqonaa iskaashana yaa ka shaqay kara raga meeshaan fadhiya ka shaqay kara not in Muqdisho not in Hirshabelle all the Somali saaxiibkii way waa kan uu tagal waa raga mutacalimiinta aqli magaciisa baan ka rabaa inuu u keeno dadkaas kale kuwa bari joog inay aqli u keenaan baa rabaa sida multicultural iyo integration aanu sameyn not inaan ku afurkaan kii beedhab hadii naga soo beedhab aan tagnaa xalino rumaanish xudurkii ka yimaad xudur ha taga xaliyo balweyne bal fiir Soomaali waa istiraatiiji gobolada halkaas naga jiro ilaa waqooyi ilaa Puntland bal balweyne iyo beerada hadii la beer ka war suppliers reer balweyne they become very rich within minutes xudurni xoolaha nu jawaab dhulka saa waqanaar hadde waa waxaan istiraatiiji ka leh ee balweyne la keeno yani nimcadaasi barwaaqada saansana madaxdeeda cusub ee Hirshabelle waa soo dhaweeyay madaxdii hore intee ha laga sii wado nimba meel buu soo gaarsiinayaa waana soo dhaweeyay waxaan dareemayaa inaan isugu nimi in loo hambaliyeeyo lana boogaabiyo maamulka laga dhisay oo mar dhow laga dhisay Hirshabelle maamulka Hirshabelle laga dhisay markii la dhisay xaggan joogay si wuxuu u dhaca dhib yar waxaana weeye hadalkii gaaban oo muraad wanaagsan baa u wanaagsan nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam waxaan u malaynayaa haddii lagu dayan lahaa mid walba oo sidaas oo kale dhib yar u dhaca oon dhiig ku daadan oo ma garanaysa isjiid iyo isla qabqabsi aan lahayn horaa loo socon lahay hadda waxaan leenahay hore u socda hambaliyaan idin leenahay waa soo dhaweynaynaa xaggana waa ku soo dhaweynay qofuba si how aragto laakiin waxay tahay guul waxaan u malaynayaa 4 gobol oo waxaa jirta jubbada dhexe iyo jubbada hoose iyo jubbada dhexe daanan qaldaneyn iyo shabeellada hoose iyo shabeellada dhexe iyo hiiraan waxay kabi jireen gobolada kale gobolada lagu dhaarto dhashay gale dhalshooyda ah ayay ahaayeen waxaan u malaynayaa warshadihii sokorta oo kala dambeeyay ayagay ka jirtay dawladdu waxay sii jirtay priority gaara waa soo joognay waa garanaa alxamdulillah guganaga daahay inaguna inaanna hilmaamin priority-da siino gobolada ilaahay baa na makaniyay dhulka Soomaaliya waa naga dhaxeeya qoloba meel qoys ahaan ha u degto laakiin dhulku dadka waa ka dhaxeeya waana deeqa waana ka soo hara dhibaatada jirta waxay tahay dadka colaaday ku abaajiyeen waxbarashadii deganeed maskaxdii deganeed amarkii dawladeed oo hal meel ka go'i jiray ayaa lumay taasu dib u dhac badan dalka ku keentay hadda markii la kabay kab ma saaran qofkii wadanka tagay baa og professor Xasan waa tagay waa og yahay rag badana waa tagtageen saan malaynaa macallin aadan waa tagay saan malaynaa Xuseen waa tagay intaan ogsoonay Ibrahim inuu tagay baan jecelahay ma qalin la hadla marka alxamdulillah wadanku sida uu u muuqdo sina waa uga fiican yahay sina waa uga xun yahay qofkii dhex jooga oo taga oo gobolada isaga talaaba oo maamulka fiiriyo oo xaalado badan qiimeeyo oo dirsa ayaa ogaan kara waxaan leenahay 1990
1987 waddanku marow hadda ka fiican yahay sooma marin 1987 waddanku wuxuu ka sii dhacayay qarow ka sii dhacay laakiin hadda buurow soo fuulaya qofkii garan karaa og waxa weeye waa dalaalo la dareemi karo waa rajo waa macno isriixriixuna weligiisna waa jiray dowladuusa ka jirina lama arko maraykankii hadda dhinaca u dhigaal waxa weeye taas dhib looma arko hal la qaylqayliyo laakiin laba laga simanya difaac iyo in hore wax loo dhigo oo qoro isu dhiibkaas hore u socdo labadaba waa laga simanya alxamdulillaah adduunyadana weligeed kelfado simanu kama jiraan inta badan midaa uuna hooseeda laba kelfadood soomaalida hore waxay ku mahmaahi jireen odayaasha ahay fawda rag midba maalimay qaawanta marka waxa weeye alxamdulilaahi kuwa hadda haya maamulka meel bay wax soo gaarsiiyeen xaqiiqda aan la inkiri karin gobolay dhiseen say dadka qaar ha saluugsan oo muruqa laba suulaha u ekaato ciidamadii Soomaaliya ayay baydaata ka dhigeen mushaarkooda uniformkooda haykalkooda intii way ka sareeyaan hadda xaduudaha ayay u sii baxayaan waxa weeye waa moral la arki karo markii la dhaliilaa dhanka dhaliishu waa si gaar aniga hadii la tilmaamo meelo badan oo fool xunna waa leeyahay meelo badan oo dadkeeda raacana waa leeyahay okay marka waxaan leenahay maamulkaas la dhisay oo caawa halkaan u fadhino hambaliyo laakiin hal ayaan ka rabnaa waxa leeyahay hadduu hadlee laakiin yira wuu baabi'iyay hadalkiisa waxaan ka rabnaa meesha hadda wax joogaan meel ka horeysa dadka iyo dalka loo dhiibay waa goboladii Soomaaliya ay ku tasha jirtay maalinta abaarta maalinta aaranka waa la wada simanya hiiraan halgan hanti xoolaad beer ganacsi boodhar intaba wuxuu yahay muhiim waa la yaqaanaa haddii dhanka Itoobiya la aado boodhar oo haysta haddii dhanka xoolaha la yiraahdo waa la yaqaanaa abaar iyo aaran labadaba waa ku fiican yahay haddii ganacsi la yiraahdo waa ku fiican yahay haddii diinta dadka xataa ka aflaxa la yiraahdo waa ku fiican yahay beledweyne meel la yareysan karo ma waa priority gobolada lagu kamid yahay jowhir wuxuu haystaa xeebo wuxuu haystaa wabigi wuxuu haystaa xoolihi wuxuu haystaa diinti wuxuu ku yaalaa meel shaf ah halka shafka waxa la yiraahdaa meesha geel ku fariisto halkaas uu ku yaalaa xamar wuxuu u jiraa 9 kiiloomitir gobolada dhexe wuxuu u jiraa mataqaana wax 100 iyo waxa weeye wuxuu ku yaalaa xudunta gobolada uu kamid yahay waxaan leenahay marka dhulka noocaas oo dadka nabadda jecel joogo oo dadka maamulka yaqaan joogo oo dadka diinta yaqaan joogo oo dadka deeqa haysta joogo ayaa gacantiina lagu shubay madaxda Ilaahay ka baqa horay u dhigan leena meel laga qaban karay leedahay maanta mid dhiliqa maahan daabay leedahay horuu dhiga askarteeda horuu dhiga ammaankeeda horuu dhiga diinteeda horuu dhiga waxbarashadeeda iskuul horuu dhiga beerteeda maalgelinteeda horuu dhiga xoolaheeda mataqaana ayaday saastay haddana gobolada ugu nugul ka mid tahay ninkii og magaalada la yiraahdo Jowhar waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu nugul haddana mar haddii dhibaato soo food saarto magaalooyinka ugu nugul ay ka mid tahay waayo bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore waxaan salaamaa una mahad celiyaa jaaliyadaha kala duwan ee mar walba meeshaan isugu keeno markii loo baahan yahay in laga hadlo waxyaabaha muhiimka ha noqoto wadankan gudihiisa Sweden gaar ahaan YouTube ama ha noqoto Soomaaliya jaaliyadahaas oo aan aad ugu faraxsanahay Soomaali kala gedisan raba inay meel ay ku dhasheen ku barbaareen ma aragtaa ay wax ka qabtaan meel ay doonto ha noqoto ama Muqdisho ha ahaato ama meel kale ha ahaato
maanta waxaan isugu nimid inaan sagootino soona dhaweyno dowlad goboleedka Hirshabelle waxaan leenahay hambalyo madaxweynaha cusub Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe waxaan leenahay sharaftii iyo wanaagii iyo uu ku soo qabtay madaxweynihii ka horeeyay asagana waxaan leenahay meel nagama tigin dadaal badan ayaa dadka hor yaalo aniga ma jecli gadaal inaan intuu noqdo oo waxyaabihii dhacay aan isku soo qaadno Soomaaliya waxay isu bedeshay dowlad federaal ah waxyaabo badanaana wax laga qabahayaa walaalkay wuxuu ka dhawaajiyay haweenka 30% iyo habar dhaqameed uu yiri ani ma dhihi lahayn waxaan dhihi lahaa hooyo dhaqameedaan dhihi lahaa marnabana hooyo dhaqameed hala sameeyo ma dhihin aniga oo waxaa jira dad isku dayay inay sameeyaan laakiin waxaan aniga mar walba jeclahay dhaqanka wanaagsan iyo kala dambeynta ragga ilaaha darajo siiyay diiniyan markay noqoto iyo markay noqoto dhaqan ahaanba waxyaabo ay ragga nooga fiican yihiin oo loo baahan yahay inay saxaan annagana aan ku garab galnaa jirto siyaasadda iyo wixii xumaana haddaan dumarnaha horta waa ka madax bannaannahay laakiin mar walbaba isu imaashaha iyo isdhexgalka iyo Soomaalinimada qarannimada haweenkay ku dambaysaa because hooyo ilmaheeda uma kala socna iyada isku keento nooc walba yihiin Hirshabelle waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa Hirshabelle ilbaxnimada taalo horena waa looga dhawaajiyo waxaa la yiri ilbaxnimada iyo siyaasadda iyo dadka ugu horeeyo SYL iyo ku jiraan yahaayeen la yiri marka labaad waxaan aad ugu faraxsanahay gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka ma aragtay Hirshabelle marka hore waxay ahayd gabar Soomaaliyeed meel kale ay gudoomiye ku xigeen baarlamaan ay ka naqata ma jirto gabar haweena ma haddaas horta aadan u celihayaa canab Axmed Ciise oo aheeday halgamaa aad u halganto ururka haweenka qaranka dhinac ka aheeday oo aan aad isula shaqeyn intaasna waxaan ka shaqeeyaynay isu keenida dadkeena Soomaaliyeed iyo konfliktiga jiro inuu wax ka yaraado taas horta aadan uga mahadcelinayaa ilbaxnimadeedana way ka muuqatay walow aan wili hubin hadda inay gudoomiye ku xigeen tahay baarlamaankii in kale laakiin waa ku faraxsanahay dadka ugu horeeyay inay noqdaan madaxweyne Cali Guudlaawe waa nin aad u soo halgamay Hirshabelle intii uu cala dheer jiray dhanka maaliyadda hayay mar noqday gudoomiye ku xigeenka Shabeellada Dhexe marka labaad wuxuu noqday gudoomiyaha ma aragtay maxaa lahaa gobolka Shabeellada Dhexe wuxuu noqday gudoomiye ku xigeenka madaxweyne ku xigeenka Hirshabelle nin aad u soo halgamay oo waxa yaalo ma aragtay gobolka Hirshabelle dowlad goboleedka Hirshabelle aad uga warhayo aadaan ugu faraxsanahay annaga haddaan nahay haweenka ku nool qurbo joogta gaar ahaan Sweden gaar ahaan Göteborg waxaan leenahay Hirshabelle dhibaatada haweenkii caruurta ku haysata si fiican loola socdaa jid xumada jirta waa la ogyahay haweenka meelaha ay ku umulaan iyo markay soo aadayaan dhibaatada qabsato waa la wada ogyahay waxaan diyaar u nahay annaga haddaan nahay haweenka qurbo joogta gaar ahaan jaaliyadahan furfuran dumarka raba inay garab istaagaan cilmi iyo hiilo kalaba hadday noqotaba la garab taagan waxaan leenahay new Hirshabelle rabnaa waxaan rabnaa Hirshabelle ilbaxnimada iyo wax walba ay soo martay haddana wajiga cusub waxaana leenahay waa idin la dadaalaynaa waa idin la shaqeeynaa wixii fikir ah wixii talo ah wixii hiil ah iyo wax kalaba haddaan nahay jaaliyadaha meesha isugu yimid
madaxweyne waxaan ku leenahay ilaahay ha kuu fududeeyo mas'uul adagaa saaran ku hayo mas'uulkaasna haddaan lagula qaban keligaa ma qaban kartid annagana raalli aan ka nahaa uma leeyahay inaan la qabanno ma igu raacdeen waa mahadsantihiin fursadda qaaliga ay siiteen asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم waxaad aad ugu mahadsantihiin sida kali lab aad xafladda usoo qaban qaabiseen taageeradiina noogu muujiseen waxaan ka mahadcelinayaa jaaliyada degan Gothenburg waxa weeye u nasab sheegato Hirshabelle waxaan aaminsanahay haddii aad hadda intiina isugu tagteen inaad taageertaan oo aad taageero aqool iyo aad garab taageertihiin Hirshabelle waxaan aaminsanahay inay ka bixi karto dhibaatada iyo culayska hadda hayo Hirshabelle waxa uu bilowday waji cusub oo aan aaminsanahay in isbedel ka imaan doono insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo haddii marka aan helno dad u heelan 24 saac u taagan isbedel inuu ka dhaco Hirshabelle dal iyo dibad isugu jiro waa waqtigeedii baa la joogaan isleeyahay waxaan idin weydiisanayaa idinka codsanaynaa in aad mar walba garab taagnaataan Hirshabelle waxaan aaminsanahay dadka u fikir lahaa ee aqligooda degan yahay ka fog waxa weeyaan dhibaatooyinka siyaasadeed inaad idinka tihiin wax badan aad nagu soo kordhin kartaan taladiina iyo tusaalihiina mar walba waad furantiina waa idinka dhageysan doonaa waxaana aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee caawa isugu timideen si mar labaad aad u aragtaan Hirshabelle cusub oo cagaheeda isku taagto oo la baratanto maamul goboleedyada kale ka soo haray wadanka ka dhisan dowlad goboleedyada kale wadanka ka dhisan marka waxaan mar koowaad iyo labaad anigoo ka wakiil ah madaxda dowladda anigoo ka wakiil ah baa waxaan rabaa halkaan idin soo mariyo bogaadin oo aan idinku bogaadinayo xafladan aad qabateen iyo midnimada idinka muuqato iyo quruxda waxaan ilaahay ka rajaynayaa inay midnimada iyo quruxda ay noqoto mid guud oo na wada saameyso jirar Hirshabelle haddii aan nahay aan u ayno insha Allah waxaana mar walbaba aan idinka codsanaynaa in taladiina tusaalihiina aan aragno oo aad noo soo marsiisaan gudoomiyaha jaaliyada mar walbana anaga waxaan noqon doonaa dad u dhaga duleelo dardaarankaas iyo waxyaabaha wax ku oolka ee noo soo bandhigtaan waxaa kaloo hadda idinka la baahan yahay wadanka gobolka waa gobol aad u dhibaataysan wax badan oo culays iska haysto waa in aad u abuurtaan marka ugu yartahay sanduuq aad ugu tala gasheen masaa'ibta ka jirta mid kamid maareynteeda iyo sida dadka maxaa la yiraahdaa waxbarashada iyo wax badan loogu qaybgelin lahaa marka insha Allah ayaana lagu simin xaflad kaliya waxaan soo jeedin lahaa inaad yeelataan hal abuuro kale lagu dhisi karo annagana waxaa idin fududay doonaa qaybta fulinta insha Allah waa idin gobol xaaraynaa mar walbana waa idin soo dhaweynaynaa taladiina iyo tusaalihiina waa ku faraxsanahay